Assalamu alaikum saaxiibayaal halkani waa Garaa TV qodobadaad xilligan ay daawan doontaan waxa kamid ah Ahmed Madobe iyo Dani oo ka hadlay ismarin waaga wali ka taagan arrimaha doorashooyinka dhaleeceyn xoogan u jeediyay madaxweyne farmaajo dawladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ciidamada ugu badnaa ka qoranaysa deegaanada Soomaaliland Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo ka laabanaya go'aankii 15ka mudane uga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka xubnaha beesha caalamka oo ka qoostay dhexdhexaadinta hoggaamiyasha Soomaalida una gudbinaya arrinkaasi golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliland oo shaqadii ka ceyriyay agaasimihii guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaah uu dalhi raali ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal isku soo laabashada boormar kale daawadayaal halkana waa Garaa TV xasuusna haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada fiid iyo ugan aynu ku bilownay saaxiibayaal iyadoo wali taagan yahay ismarin waaga xoogan ee ka jira qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021 ayaa hoggaamiyasha Puntland iyo Jubaland waxay soo saareen war saxaafadeed wada jira oo ay eedeyn ugu jeediyeen dowladda madaxweyne farmaajo kuna dhaliileen inuu xagaldaacinayo doorashooyinka dalka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa soo saaray war saxaafadeed xasaasiya oo ay uga hadleen xaaladda dalka iyo kulamadii ugu dambeeyay ee looga arrinsanayay doorashooyinka waddanka islamarkaana ka socday magaalada Muqdisho Ahmed Madobe iyo Dani ayaa waxay walaac xoogan kaga muujiyeen qabsoomidda shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyagoo madaxda sare ee dowladda mudaxileedkeedu dhammaadana ku dhaliilay inay weli xagaldaacinayso qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021 qoraalkan ay sida wadajirka u soo saareen madaxda Puntland iyo Jubaland waxay ku sheegeen inay dhankooda diyaar u ahaayeen islamarkaana u yimaadeen magaalada Muqdisho ka qaybgalka kulamo guud oo lagu jaangoynayo qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021 hase yeeshee waxa ay sheegeen in dowladda ama mas-uuliyiinta xilligan talada u haya waddanka aanay diyaar u ahayn in dadka Soomaaliyeed ay aadaan doorasho la isla ogol yahay wafdiga madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubaland oo muddo gaaraysa 3 asbuuc ku sugan magaalada Muqdisho iyagoo ka jawaabaya dalabkii beesha caalamka ee ahaa in shir wada tashiye la isugu yimaado ayaa weli ka dhul sugaya qabsoomidda shirweynaha lagu jaangoynaya doorashooyinka laguna dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho sida lagu sheegay warqadani ka soo baxday hoggaamiyaasha labadaasi maamul dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubaland waxay walaac ka muujinayaan in madaxda sare ee mudaxileedkoodu dhamaaday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xagaldaacinayaan qabsoomidda shirki loo fadhiyay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho isla markaana qabanqaabadeysa ay ku hawlanaayeen xubnaha beesha caalamka Waraalka ayaa sidoo kale daboolka looga qaaday inay fashil ku soo dhammaadeen kulamadii maalmihii u dambeeyay uu socday 5 madaxweyne goboleed kaasi oo lagu gogol xaarayay shirweynan looga arrinsanayo xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyinka waqtigooday dib uga dhacay waxaa jiray shirar madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya uu socday muddadii 3 maalmood ahayd ee la soo dhaafay kuwaasi oo diradda lagu saarayay sidii farsamo ahaan shirka ku qabsoomi lahaa hase yeeshee ma suurto gelin in guul laga gaaro habkii loo wajihi lahaa qabsoomidda shirka ayaa lagu yiri qoraalka labadani hoggaamiye dhinaca kale Dani iyo Ahmed Madobe waxay nasiib darro weyn ku tilmaameen in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan wax isarag toos ah la yeelan intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho oo ku dhow Abel si looga arrinsado qaabkii uu qabsoomi lahaa shirweyne looga wada hadlayo xaaladda dalka qaasatan doorashooyinka
taasi way ku tilmaameen in ay muujinayso qaabka aan dawladdu u doonaynin in ay dalka doorasho ka qabato. Puntland iyo Jubaland ayaa si adag uga digay in uu sii dheeraado waqtiga kulanka loo dhan yahay. Uu qabsoomaya iyagoo sheegay in haddii uu dheeraado uu keeni karo in masiirka dalka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meel mugdiya uu ku dhaco, islamarkaana iyagu ay danahooda gaarka ka raadsadaan. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sii xoojiyey qodob ay horey iskugu fahmi waayeen labada dhinac, kaasi oo dhigayay in laga wada xaajoodo sharciyadda iyo awoodaha hay-adaha mudaaxiloodkoodu dhammaaday ee dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaan caddaynaynaa in aan diyaar u nahay qabsoomidda shirka looga wada arrinsanayo xaaladda doorashooyinka ee dalka, iyadoo qabsoomiddiisa loo marayo tub laysla ogol yahay uuna saldhig u yahay heshiiskii 17-kii September 2020 lagu galay magaalada Muqdisho. Ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalkan ay sida wadajirka u soo saareen madaxda Puntland iyo Jubaland. War-saxaafadeedka labadani madaxweyne maamul goboleed ayaana imaanaya xilli ay fashilmeen kulamadii goonigoonida ahaa ee maalmihii u dambeeyey u socday shanta madaxweyne maamul goboleed, islamarkaana uusan muuqanin isfahan guud oo horudhac u noqon kara shirweynaha doorashooyinka ee muddada dheer la rajaynayay inuu dhex maro mas-uuliyiinta dowladda federaalka, hogaamiyaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubaland oo muddo ku dhow bil ku sugan magaalada Muqdisho waxaa weli ku cadaadinaya inaysan ka tegin magaalada Muqdisho xubnaha beesha caalamka oo markii horeba ay ku yimaadeen dalab ay iyagu u direen si looga wada arrinsado qabsoomidda doorashooyinka 2021. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan qaybaha hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bilowday xilligani inay ciidamadii ugu badnaa ka qorato deegaanka ka tirsan Soomaaliland si loogu biiriyo ciidamada qaranka oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay lagu waday dib u dhis ballaaran. ila wareejo deegaanka ka tirsan iyo xildhibaano ku jira golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in dowladdu ay ciidamo ka qoranayso xilligani deegaanka ka tirsan Soomaaliland, isla markaana kol hore iyaga oo jeelteela laga qoray hase yeeshee imika ciidamadii ugu badnaa halkaasi dowladdu ay ka soo diiwaan gelinayso. Xogtani la xidhiidhay in dowladda Soomaaliya ay deegaanada Soomaaliland ka qoranayso ciidamo ka mid noqonaya kuwa qaranka oo ah mid si weyn looga qarinayo warbaahinta, maadaama laga cabsi qabo in xukuumadda madaxweyne Biixi ay samayso tallaabooyin ka hortaga. Ayaa waxaa u dusiyey ila dhinaca ammaanka ah dadka soo jeeda deegaanka iyo xildhibaano ku jira golaha shacabka. Warkani oo ah mid ay si weyn u qarinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya lagana dhowrayo warbaahinta, waxaa laga soo xigtay bilowgii sii odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo kuwo kale oo ka tirsan Soomaaliland. Waxaana xaqiijiyey oo warbaahintu ay wax ka weydiisay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana la sheegay in imika halkaasi ay joogaan guddi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si dhuumaalaysiya u qoraya ciidamo ka mid noqonaya kuwa qaranka. Tallaabadani waxaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda madaxweyne Farmaajo dib u dhiska ugu samaynayso ciidamada qaranka, loona qalabaynayo iyadoo la ballaarinayo deegaanada laga qorayo ciidamada, isla markaana imika goro dalala galay Soomaaliland. Tirada ciidamada ay qortay dowladda Soomaaliya ee deegaanadaasi oo aan laga haynin tirakoob rasmiya ayaa la sheegay in la diiwaan geliyay muddo 2 jeer, waxaana markiiba la rumaysan yahay in halkaasi laga qoray ciidan u dhexeeya 400 ilaa 500 askari. Bilowgiiba ciidankii la qoray ayaa ka mid noqday kumanaan askari oo loo qaaday dalka Eritrea, halka bila ka horna la qoray kuwa kale oo aan la sheegin halka la geeyey. Waxaase la xaqiijiyey
in dhamaanto loo diwaan galiyay ciidamada qaranka isla markaana ay tababar ku jiraan dhalinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaar ku la sheegay in lagu tababarayo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka halka qaar kalena loo qaaday dalka dibadiisa dadka qaar ee arintani ay gaadhay isla markaana ka soo horjeeday talaabada dawladdu waxay sheegayaan in ciidamadani loo qorayo qalalaas laga abuuro deegaanada Soomaaliland Asiye Sheikh Xildhibanadu waxay xaqiijiyeen iyo dadka deegaankuba in ciidankani loo sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada qaranka Soomaaliya isla markaana ay ku biirayaan dhinaca kalena qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo la dhacsanayn talaabada dawladdu waxay walaac ka muujinayaan qorashada in dhalinyarta deegaanka oo dawladda Soomaaliya ay askareynayso xilligani dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxay si hoose ula macaamilaysay dadka ka soo jeeda qabaa'ilada aan awood badan ku lahayn Soomaaliland iyo Puntland ee tabashooyinka qaba waxaana dhawaan ay Puntland ku eedaysay dawladda federaalku inay hakisay dibadbax la doonayay in dawladda lagu taageero kaasi oo ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag tan iyo markii awoodda la wareegay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa ay soo baxayeen wararka noocan ah oo sheegaya in maamulkii horey loo oran jiray qaatuma ee dib kaga biiray Soomaaliland ay dawladda federaalka ee Soomaaliya doonayso in ay dhinaca Puntland iyo Soomaaliland ka soo dhex saarto isla markaana dhalinyaradiisa ay ku biiriso askarta ciidamada qaranka waa tahay daawadayaal guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa lagu wadaa inuu ka laabto go'aankii uu 15-ka xildhibaan uga joojiyay kulamada baarlamaanka kaasi uu cara iyo hadalhayn ka dhaliyay guud ahaan waddanka oo dhan ila xogogaal ayaa u sheegay warbaahinta in qaar ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ay kulan la qaateen guddoomiye maxamed mursal sheekh abdirahmaan intii uusan furmin kulankii arbacada ee baarlamaanka waxayna ka wada hadleen xaaladda ka dhalatay go'aankaasi 15-ka xildhibaan looga mamnuucay in ay gudaha u soo galaan xarunta filaha Hargeysa wararka ayaa sheegaya in kadib wada hadalladaasi uu maxamed mursal sheekh abdirahmaan aqbalay in kulamada baarlamaanka ay si caadiya u dhacaan isla markaana 15-kaasi xildhibaan ay dib uga soo qayb galaan guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegay inay ku qanciyeen xildhibaano badan oo ay isku aragti yihiin kuwa iminka laga mamnuucay hoolka shirarka ee baarlamaanka waxaana ay tilmaameen in arrintan ay saameyn kale ka dhalan karto haddii lagu sii hayo ganaaxa noocaasi 15-kaasi mudane arrintani waxaa sidoo kale gacan ka geysanaya isla markaana fududeynaya in ganaaxa laga qaado 15-kaasi xildhibaan maadaama uu meesha ka baxay in shakigii ay ka qabeen xildhibaanadaasi muddo kororsi uu samaysto madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kadib markii ajandayaal kale looga hadlay kulankii sida weyn looga dhul sugayay ee golaha shacabka arbacadii isla markaana aan lagu soo hadal qaadin arrimo la xiriira muddo kororsi iyo wax la mid ah guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray waxa uu 15 xildhibaan kaga mamnuucay fadhiyada golaha shacabka ee ilaa 5 kulan kadib markii ay maalinimadii sabtida aynu soo dhaafnay soo istaag ku sameeyeen isku day la sheegay in muddada loogu kordhinayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hase yeeshee aan caddayn loo haynin markii uu soo baxay go'aanka guddoomiye maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ee xildhibaanada 15-ka ee taageersan garabyada mucaaradka ee ka soo horjeeda dawladdu waxay sheegeen in aanay qaadan doonin go'aanka mursal isla markaana ay geli doonaan xarunta filaha Hargeysa ee golaha shacabka hase yeeshee wadooyinka ku hareereysan aagga madaxtooyada iyo xarunta filaha Hargeysa ayaa la dhoobay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dawladda kuwaasi uu celiyay 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay xarunta golaha shacabka waxaana arrintaasi ay dawladdu u xil saartay ciidamo gaar ah oo lagu daadiyay wadooyinka soo gala xarunta golaha shacabka halkaasi uu la dhigay sawirada xildhibaanada la doonayo inaysan ka gudbin waxaana ay ku qasbeen inay dib u laabtaan
gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa la aaminsan yahay inuu si dhow ugu xiran yahay filaa soomaaliya wuxuuna inta badan ku shaqeeyaa rabitaanka dowladda iyadoo oo wixii ka dambeeyay markii uu noqday afayeenka baarlamaanka uu golaha shacabka ku riixay waxyaabo badan oo la aaminsan yahay in laga soo amaamuday dhinaca filaa soomaaliya dhinaca kalena qaar ka mid ah xildhibaanadii loo diiday ama laga mamnuucay xarunta golaha shacabka ayaa ka hadlay waxyaabihii qabsaday markii ay isku dayeen inay u gudbaan filaa hargeysa mahadsalaad oo ka mid ah 15 xildhibaan ee laga ganaaxay inaysan ka soo qayb gelin shanta fadhi ee soo socota ee golaha shacabka ayaa soo saaray qoraal uu uga faalloonayo wixii ay kala kulmeen ciidamada ammaanka ee loogu talagalay in ay ka celiyaan afaafka hore ee madaxtooyada iyo xarunta filaa hargeysa waxa uu sheegay in ciidamada la dhigay goobaha loogu talagalay in aysan soo dhaafin iyo kuwa iyaga istaafka u ah inay qaraabo noqdeen taasi uu ka baajisay wixii dhib ka dhici lahaa halkaasi isla markaana ay dib uga laabteen markii ay wada hadleen saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xirtay waddooyinkaasi isgoysyada dabka iyo ceelgaabta oo ah iridaha madaxtooyada laga galo marka loo socdo xarunta golaha shacabka ayaa nala ku celiyey aniga iyo xildhibaano kale oo u socday shirkii golaha shacabka ciidamada naceliyey waxay ahaayeen kuwa booliiska waxaana hogaaminayay saraakiil qaraabada ah oo sida la ii sheegay lasoo xulay ayuu ku sheegay hadalkiisa xildhibaankani sida weyn u dhaliila siyaasadda dowladda waxa uusan yiri nasiib wanaag ciidamadii nala socday iyo kuwii meesha aan ugu nimid dad qaraabo ah oo isgaranaya ayay ahaayeen saraakiishii ciidamadaasi watay waa inuu yimaadeen mana rabo in aan ka faalloodo wixii ina dhex maray laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuna ammaano shaqada ay dalka u hayaan iyo fahankooda ku aadan marxaladda siyaasadeed iyo midda amniga iminka dalku ku sugan yahay waxa uu qormadiisa ugu dambaysiyey haddaan usoo laabto biyo dhaca hadalkayga markaan oo kale soomaalidii hore waxay dhihi jireen ninkii lowga kaa guba xagasha ayaa laga gubaa rag aan isdayno wuxuu ku dhaamo lawaa ee shirarka jaraa'id iyo sheekadan aan dhammaadka lahayn inta la iska dhaafo hayin ha la noqdo ama heeryada farmaajo ha layska dulqaado ayuu ku yiri qoraalkiisa waa tahay saaxiibayaal shabakadda wararka ee Gra TV ayaa la socotaan iminkana xubnaha beesha caalamka ee daneeya siyaasadda soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay ku daaleen u kala dabqaadidda hogaamiyaasha soomaalida iyaga oo taagan iminka halkii ugu dambeysay way go'aankooda kama dambaysta ugu gudbin lahaayeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay si ay qaraar uga qaataan ismarinwaaga ka taagan soomaaliya fadhiyadii ugu dambeeyey ee ay ku niyad jabeen ayaa ahaa kii ay la qaateen dhinacyada xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland oo xilligani si weyn iskugu haya arrimaha la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka 2021 xubnaha beesha caalamka oo kulan la qaatay dhinacyo ka baxsan hogaamiyaasha soomaalida ayaa sheegay in markii ra-iisul wasaare rooble ay la kulmeen ay ka dalbadeen inuu kulan la qaato 5 maamul goboleed islamarkaana ay isla dejiyaan ajendayaasha ku horgudban furitaanka shirka xarunta afisyoonekaasi oo fashil buuxa uu ku yimid horaantiisi ra-iisul wasaare rooble oo ka aqbalay arrintaasi ayay u tageen siciidan iyo axmed madoobe waxaana axmed madoobe iyo dani ay aqbaleen kulanka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble balse waxay dalbadeen in marka hore la isla go'aamiyo ajendaha looga hadlayo kulankaasi sida wararku ay sheegayaan wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa hortagi doona golaha ammaanka ee qaramada midoobay si uu ugu sharaxo waxyaabaha la isku hayo soomaaliya iyo cidda ay u arkayaan inay qaladka leedahay taasi oo lagu sunti doono qaraarka ka soo baxaya golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ah hay-adda ugu saameynta badan United Nationska waayahay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa uu wareegtay madaxweyne oo soo saaray oo xilkii kaga qaaday maareeyihii guud ee hay-adda duulista
iyo madaarada ee Soomaaliland isaga oo isla wareegtadaasi ku magacaabay mas'uul kale waxaana u dhignay sida tan wareegtada ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku socota Cabdi Maxamed Rodol mareeyihi guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland oo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ujeeddo xilka qaadis sida la socotaan xilka qaranka ayay dabeecadiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii hanan karta sida darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda xilligani aan ka qaado xilkii hay'addaasi duulista iyo madaarada waxaan uga mahadcelinayaa muddadii uu xilkaasi ugu adeegayay qaranka sida hufan markaan arkay dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 9aad markii aan tixi geliyay ahmiyadda hay'adda duulista iyo madaaradu ay u leedahay Soomaaliland markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa markaan arkay inuu hanan karo mas'uuliyadda ee ka dhalanaysa xilkani waxaan go'aansaday in mudane Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan Qalinle laga dhigo taariikhda haatan laga bilaabo mareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka wanaagsan intaas nabadgelyo.